بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله والحمد لله رب العالمين إن شاء الله maanta waxaan ka hadli doonaa salaada iyo qiimaha ay leedahay iyo ka tagitaankeyga dhibaatada ay keeni doonto insha Allah ta'ala بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله والحمد لله رب العالمين horta salaada macnaha af carabiga ay tahay haddii aan u guda galno waxay macnaheedu tahay waxaa loo yaqaanaa as-salaa sala bay ka timid sala marka macnaheedu waxa sala waxaa loo yaqaanaa af carabi ahaan waxa weeyaan laf dhabarta dhuuxa ku jira baa loo yaqaanaa sala waxaan gullaha ayaa loo yaqaanaa sala marka salaadu waxaa loo yaqaanaa imaaduddiin waa diinta tiirkeegii siduu rasuulku sallallahu alayhi wasallam noo sheegay man aqaamaha faqad aqaama ad-diin wa man tarakaha faqad hadama ad-diin qofka salaada tukada diintii uu dhisay qofkii ka tagaana diintii uu dumiyey marka waxaad arkaysaa xitaa rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu sheegay in man taraka as-salaata faqad kafar shayga kaliyaata ee lagu kala saaro muslimka iyo kaafirka inay tahay salaada qofku haddii uu salaadii ka tago macnaha waxay ka dhigan tahay islaamkii buu ka tegay maanta imsaa suuqa joogta imisa ayaa joogta meelaha kale ilaahay nicmo ku siiyey waxa uu ku siiyey caqli buu ku siiyey indhuu ku siiyey dhaguu ku siiyey wax walba uu ku sakhiray ilaahay uu karaa inuu ka qaado marka salaadu wax weeyaan waxaad ilaahay ugu dhowaan lahayd xadhigga ilaahay ku dheganaada buu ayuu ilaahay yidhi wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu xadhigga ilaahay haysta hana kala tafaraaruqina oo ha kala baxsanina marka salaadu xitaa ilaahay waxa uu ku sheegay inay weyn tahay oo uu yidhi wa innahaa lakabiira salaadu way weyn tahay kalihaatay ku weyn tahay ilaa cala alkhaashiciin kuwa khushuuca ilaahay waxaan ka weydiisanayaa inuu khushuucna siiyo waad arkaysiin qofka diinta qofka taga muxuu ahaa salaada salaada laakiin rasuulku sallallahu alayhi wasallam markuu sifeynayay markuu yani salaada rasuulku sallallahu alayhi wasallam buucita raxmatan lilcaalamiin rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu soo qaatay tusaale yaroo gaaban ood markaaba fahmi karto waxa uu yidhi ka waran nin webi agdegan webigaas uu ku meedho maalintii 5 jeer hadda eeg 5 jeer ka waran muu ku hadhayaa buu rasuulku sallallahu alayhi wasallam yidhi wax uskaga muu ku hadhaya saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay yidhahdeen maya kuma hadhayo marka adiga salaadu dembigay kaa meedhaysaa salaadu dembigay kaa reebaysaa rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxaa mar ayaa waxaa loo sheegay in hebel waxbuu xadaaba lagu marka u fiirsan rasuulku sallallahu alayhi wasallam xitaa wali isagoo qofka sariiqadu ay ka mid tahay dembiyadu waaweyn haddana rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka eegayaa bal meel yaroo iftiimaysa qofkii ayuu qofka ka eegayaa waxa uu yidhi rasuulku sallallahu alayhi wasallam nabigaygu la salli salaada muu tukadaa allahu akbar salaada muu tukadaa buu rasuulku sallallahu alayhi wasallam weydiiyey rasuul allah waxa bay yidhahdeen iska daay haddaa salaada ka reebaysay shay walba oo samayso xad u yeel meel aad dhaafin u yeel dowladuhu xad bay leeyihiin qofku meeshuu doonaa ku xadgudbo laakiin dowlad kuma xadgudubto xad bay leeyihiin adiga ilaahay xad samaysta xad aanad uga gudbin u samee salaada liin cas ha noqoto ood ka tegin marnaba salaada insha allahu tacaala fiidiyo danbaan kaga hadli doonaa laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa salaada iyo qiimaha ay leedahay baan insha allahu tacaala maanta ka hadli doonaa marka isku day in adiga ilaahay khad cas ay noqoto in aad salaada ka tagto waayo rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi man aqaamaha faqad aqaama ad-diin diintii uu dhisay diintaada dhistay waxay kaa reebaysaa xumaantii ina as-salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar
إلهي صلاة نبينا صلى الله عليه وسلم صوفري وحدك ما شن شير أكل دوان وما ننتي كم إذا بالتو كذا استقران كلا شيء وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات حسناتك صلاة الله جهلي أما حسناتك سجودها ندبة وحي كار بيسا حمانتي بالريح يسا صلاة وحرق اسكوهيا قفك يا إلهي قفك يكي أبوري أذيك ما أنت أذيك يهو يدا وحبايدين دحي maanta haddii intaa yara idin dhaxaysa aad ka weydo ama adiga iyo saaxiibka xidhiidhka yara inta aad ka weydo waxaad dareemaysaa qalbigaaga cidhiidhi baad ka dareemaysaa laakiin mar walba ilaahay uu kula joogaa ilaahay ku arkaya waxaad samaynayso ilaahay marnaba kama maqna noloshaada marna kama maqna mar walba umuurtaada iyo xaaladahaaga ayuu dabbaraya markaa mar walba isku day in aad ilaahay muxuu ahaa aad u dhawaato ood salaada badiso rasuulku sal allahu alayhi wasalam waxaa noo sheegay laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can 4 afar su'aalood ilaa la weydiiyo qofku meesha kama dhaqaaqay cimrigiisa ka mida cilmigiisa ka mida lacagtiisa ka mida ka waran cimrigaagii haddaad salaadad aadan ku dhammaysatay mayane imika dhalinyaro aad u badan waxay isleeyihiin ilaahay 60 markuu gaarsiiyo baad tusbaxa qaadanayd masaajidka tegi maad og tahay inaad gaari doonto maad og tahay inay intaaba aad ka horeyn doonto maad og tahay inuu ilaahay hudawga u waafajin doono markaa maantaad joogtaa berri maad gaadhin maanta waad ku jirtaa shalayna way ku dhaaftay wayna ku daysay wayna qoran tahay xagga ilaahay shar iyo khayrba waxaad samaysay khayrkana ha yaraado ha badnaado laakiin isku daynto daa'imto mar walba aad samayso wax ugu yar aad samayn karto waxaa ka mid a inaad dhagax waddada ka qaado inaad odax taallay aad ka qaado وهذا أضعف الإيمان برسول صلى الله عليه وسلم الإيمان كالكاسة وهوسيس inaad qof islaam aad u diido in uu dhagaxa uu wax ku noqdo ama uu ku dhaawacmo aad u diido uu iimaanka halka ugu hooseeya uu yahay marka khayrka intuu doonaa noqdo qof aad u dhool cadaysaa noqdo dhool cadayn maxaa ka yar qof baad aragtay saaxiibkaaya waad u dhool cadaysay hebel iska waran in yar dhool cadaynaad ku tirta qofkii haddii uu xitaa dareemayay cadho haddii uu dareemayay murugo haddii uu wax kala dareemayay qofkii uu qabowsanaya inaad ibtisaamadana daayimto waa shay muhiima salaadu markaa walaalayaal waa shay aad iyo aad u muhiima tirasha islaamka waa ka labaad marka waxaad dareemaysaa in salaada iyada xaalad kasta uu qofku ku jiro kama tegi karo zakada qofku hadduuna maal haysan zaka ma bixin karo soomka qofku haddii uu musaafir yahay haddii uu xanuunsanayo muxuu ahaa ama uu qallayni hadduu xanuunsanayo xanuunkii laga bogsanayna maalin walba qof miskiin buu siini marka xajka hadda lacag haysan tegi maysid لكن صلاة حالة والبؤوت رسولك إلهي محاو خير بدن بالويدي صلاة تباو خير بدن الصلاة على وقتها صلاة أو وقت يجي اللي تكذب أو خير بدن أبو رسولك صلى الله عليه وسلم محاكا وناكسان إناد مركا إيضان كلا إيضامه يروي سيستو عضيقا
ku dhufato maadaama uu sunnaha nebiga ahaa sunnaha nebigana ay wanaagsan tahay inaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dayano aad cadayato masaajidka yar tagto quraan aad akhrisato kadib salaada aad tukato ood welibana safka koowaad ku tukato intaa khayr baad soo shaqaysatay waxaa la tukadaa maalintii 17 ragcadood baa la tukadaa qofkii ku darana wuu ku daray qofkan ku darina kuma darin sunnayaashna waa intaa in leeg fajriga 2 ka horeeya duhurka waa imisa duhurka waxa 4 baa ka horeeya 2na way ka dambeeyaan casarka 4 baa ka horeysa maghribka 2 ka horeeya 2 ka dambeeya cishaayigana 2 ka horeeya 2na ka dambeeya ka salaadu waa saas nawaafisha markasta ood badiso ilaahay wada dhawaanaysa markaana nawaafisha yani sunnayaasha ood badiso ilaahay halkiisa ugu dhawaanaysa markaa sunnayaasha inaan la yareysan salaada haddii aan tukan maanta ka bilow haddii aad tukato saaxiib aan tukan bad leedahay saaxiibka u soo jeed khayrka adiga khayru kugu jiraa ninka tukanaya khayru ugu jiraa welibana adiga waxaa lagu siinaya ajar ah mad garanaysaa inta uu tukado in leeg adoo intaadina lagugu darayo isaga intiisiina waa u gaar marka khayrka waana kule marnaba ha yaraysan ilaahay uu noo ballaariyey khayrka abwaabka khayrka uu noo ballaariyey inaan isku yarayno maaha sala allahu calaa sayidina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam haddaad jeclaatay fideoga hanagala bakhaylin inaad taabato like subscribe inaad taabato jeleska yarna aad taabato sidii wixii ugu dambeeya aad la socotid wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu